nimanka odayaasha hawiye ee magaalada muqdisho ka hadlo waxaan ognahay qarxii 500 oo qof ay ku dhimatay masiibadii qaran ee oktoobar 14-keedii dhacday 3 maalmood kadib odayaal hawiye la yiraahdo hawiye la baxay odayaal hawiye meel anigu lagu doortay iyo hadda hawiye odayaal isku yimideen meel joogaan iyo ma garanayee niman hawiyaha meel isku yimid oo yiri war saxaafadda baan soo saareen waxay ku hadleen waad ogeedeen dhiiggii dadka soomaaliyeed ee qoyan oo meydkoodu weli oo ku hoos jira burburka oo ilaa hadda ku jira dhaawacoodu weli bannaanka yaalla oo meydkii la duugan weli ayay waxaad ogtahay ku hadleen oo warbaahinta waa la wada socotoona waxay idin sharaxaya ma leh qodob maantay oo shalay 3 qof oo soomaaliya dhimatay 50 ay dhaawacantay rag waaweyn oo mas-uuliyiin ay ku jireen hoteel la isugu tegey war saxaafada 10 qodob ka kooban oon ila wadaagaa lasoo saaray war anagu waan yaabaye war anagu waan yaabay dadka muqdisho lagu laynaayo oo maalin kasta la laynayo yaa waaye dadkii u hadlayaan ayaguna yaa waaye nimanka odayaasha xabar joogaahe dadkii u hadlayaan yaa waaye garan maayo garan maayo nimanka odayaasha ah ee ku shaqaynayo niman siyaasiyiin ah dowladda ka soo horjeeda fikirkooda ku shaqaynayo ee 17-ka dooray 22-ka doorinta loo tuuro hoteelka imaanayo macnaha ay leeyihiin garan maayo aniga ila hadlaya aniga adeerka ku jiro aniga ila hadlaya nimankaas hawiyaha sheeganaya halkaa joogo ee xamar ku jirayo wallaahi oo bilowto la adeerka baa ku jiro ya adeerka baa ku jiro war anigu marka waxa fahmi waaye odayaashaasi xamar ku shirayo ee nimanka mucaaradka dowladda mucaaradka ku ah warkooda ku shaqaynayo muqdisho ma nabaday u rabaan dalka kale soomaali nabadiisu waxba laydinka weydiimayo dadka kale ee soomaaliyeed ammaankooda ayaa ka shaqaystay ayaga ayaa ka shaqaystay meesha la ysku haasta oo dhibaatadu ka taagan tahay oo dowladdu dhib ka haasto oo ilaah adduunku uu rahay lagu qoor isaga xirin waa magaalada muqdisho hawiyo magaalada muqdisho adiga ku abtirsado oo leh anu kaale oo hawiyaa degan soomaaligan hal deganaato hawiyaa degan magaalada war dowladdu waxay nabadaynaysaa waa magaalada muqdisho waxa dhibaatadu ka dhacaysaana waa magaalada muqdisho waxa ammaanka wada qaabilsan badanaana waa hawiye waxa mucaaradka hun waa hawiye war anigu ma aana garane intay wax ka qaldan yihiin nimankan nimankan odayaasha ah ee nimankan siyaasiyiinta oon wada garanayno oo fiqi iyo mahad salaad iyo nimankaas beerkooda wax ugu aalin oo xaalad ognahay ku sugan oo maamuladay ka soo jeeda xaaladooda ognahay oo dadnimadooda ognahay oo wasiiro hore soo noqday oo niiso hore usoo hogaamiyey fiqi hore uu niiso usoo hogaamiyey waxa ogeedaa wadahay qarax ka dhici jiray muqdisho waxa ogeedaana qarax ka dhici jiray markuu niiso joogay ninka la yidhaahdo fiqi uu joogay maad salaad markuu ahay wasiirka oo fila soomaaliya joogay waxaad ogeedeenaa dad lagu laynaya magaalada muqdisho oo hawiye ahay aa lagu baabi'inay war nimankan odayaasha ahay markaas intay jireen waa kow maantay dadka la laynayana waa hawiye ma inay inta odanimo u shaqeeyaan nimanka siyaasiyiinta mucaaradka iyo nimanka siyaasiyiinta ee muxaafadka dowladda ku jiro ee hawiye ee magaalada muqdisho matale ay u yeeraan ay meel isugu keenayna waa hogaamiyaasha dhaqanka ay yidhaahdeen war annaga waxa baaba'ayna waa annaga waxa baaba'aya waa dadkeennii waa magaaladeennii soomaaliya annagay marti noo tahay maanta ayadoo caasimadday tahay haddana maanta inka soomaaliya isdishay annagay marti noo tahay war soomaali horta maxaan ku eedaynaa muqdishaaba sidaanahe soomaali maxaan ku eedaynaa soomaalida nala joogtay maxaan ku eedaynaa magaalada muqdisho wiil garow ka yimid iyo wiil burca ka yimid ammaankeeda ma sugi karo wiil baydhaba ka yimid ammaankeeda ma sugi karo runtu idiin sheegay anigu wiilka hawiye ee ciidanka baliiska ama kan nabad sugidda ah ama kan militariga ee hawiye ee xamar jooga ee ciidanka ku jira ee hooyadiisa xamar degan tahay adeerkiisa xamar degan yahay aabihiisa xamar degan yahay ilmihiisa xamar joogaan hadduusan ammaanka muqdisho gacanta ku dhigin wallaahi inuusan nin hargeysa iyo burco ka yimiday iyo ilaahdu ku horoyahay baydhaba kismaalila keen inuusan xamar waxba ka qabanayn waxba kama qabanayo nimankii marka odayaasha ahay oo magaca odayaasha oday waxaa layidhaha nin samadoona oo wanaaga ka taliya oo dadka ama matala ama dadka kale oo soomaali isu keena ayaa waxaa la yidhahdaa nin nabadoona nimanka odayaasha ah ee xamar jooga ee 27 sano
dadkooda lagu hor laynayo oo shalay mid ilmaadeer ahayn dadka laynayo oo asiga dilayay oo darhaad mid kaloo ilaahdu ku roon yahay soomaaliyadu diin iyo howlo kale wada u imaanayo dadka dilayay oo maanta dowladda soomaaliya darteed dadkiisa lagu laynayo oo inta garasho waayey garasho oo mucaaradkiisa iyo muxaafadkiisa meel isugu keensado oo ku heshiisan waayey oo garasho la waayey war magaalada muqdisho oo afgoo iyo balcad u dhexaysa ee aan 100 kilomitro square aan dhammayn oo dadkeenni ubucdiisii dhaqaale iyo ubucdiisii deegaan ah oo soomaali ay fiirsanayso oo adduunyadu ay fiirsanayso war magaaladan aanba horta xifaaltanna ma xumee oo aan madaxda meesha maanta joogta la xisaabtanno ama aan qabiil ku la xisaabtanno ama aan siyaasad ku la xisaabtanno horta ma xumee war nimayahu meeshay nala joogaan anaguna aan joogin ee magaalada muqdisho nabadgelyo ma ka dhigi karnaa intaas ragga garo waaye intaas ragga garo waaye war saxaafadeeda meel kusoo xaxariiqaan waxusoo kordhinaa male mahadsanaad iyo fiqi waa nimanka hadda maanta u magac dheer mucaaradka dadka mucaaradka nimanka hadda maanta u magac dheer oo macnaha mucaaradka maanta ku asdaysa ayaga waaye ama qaab qabiil dowlad ha u mucaaradaano ama qaab shaqsi ha u mucaaradaano we don't mind laakiin muqdisho ayagaa sheegto ayagaa mucaarada ayagaa sheegto maxsha laysku haastaho ammaankeeda laga hadlayna waa muqdisho waaye kacilkasnimada keeni waaysay farmaajo haddii la xumaynayo haddii xasan cali qeyre la xumaynayo dadka ma la dhammaynayo dadka la dhammaynayo waa dadkaadiye dadka la dhammaynayo waa dadkaadiye ma farmaajo ku xumey ma dadka soomaaliyeed adigaa ku matalo oo adigaa matashay oo ka dhalatay maa loo layna ma soconaysa wax aqliga geli kara maaha wax aqliga geli kara maaha ninka hal bil gudaheed oo 500 qof oo soomaali la dilay dowladnimo soomaaliya ka soo horjeeda xamar jooga kidaakadaa maanta leh xagga u socdaa dadka xagga u wadaa dadkan xaggee ayuu u wadaa garan maayo ninkii saacid ah hadda waa idinka tegey oo xil hadda idiin mahayo maanta xilka waa laga qaaday sambalosh xilkii waa laga qaaday war nima yahow magaalada muqdisho nabad ma noo ka dhigaysaan magaalada muqdisho nabad ma noqonaysaa marka hadday nabadgelyada magaalada muqdisho nimankaas ka soo horjeedeen ma noqonaysaa farmaaji xasan cali qeyr hadday nabadgelyada magaalada muqdisho ayagu ay nabadgelyada darada abuureen markay magaalada qabsanayn maxay ahayd magaaladu ma nabadaa ka jirta xamar xamar nabad maa ka jirta qarxidan iyo kuwo ka badan ayaa ka dhacay nabadgelyo maa ka jirta maya oo hadda haddii farmaajo meesha banneeyo oo xasan cali qeyre meesha banneeyo oo mahad salaad iyo fiqi labadooda la geeyo meesha xamar nabad ma ka dhigi karaan waa maya war waxaadna qaba karin waxaadna qaba karin shalayna aadna qaban nin fuca ha ku eedaynin nin fuca ha ku eedaynin waxaadna shalayna qaban adigu haddii maanta laguu dhiibayna aadna qaba karin waxaadna qaba karin haddii maanta loo dhiibo mahad salaad ama fiqi loo dhiibo taliyahanaba sugudba xabar nabadgelyo ma ka dhigi karaan waa may wallaahi isa ka dhigi karin iyo billaahi tallaahi ayagaa lafahooda la carara ugu dambayn sida hadda kuwaas lafahooda ula carareen ayay lafahooda ula carari doonaan war muqdisho waa baa hala galeen qofkii soo wacay oo hadal iga jooji wicitaanka fadlan muqdisho waa baa hala galeen waxay baa hala galeen u noqotay ajnabi aana kala jeclayn kan muxaafadka ah iyo kan mucaaradka ah tusaale 14 oktoobar qarixii dhacay ee lagu baabaayay mahadsalada mucaarada oo ku dhaawacmay halkaas waxaa ka muuqato ninka dadka xamar qasayo ama shabaab ha noqdaano ama dowlada ajnabi ha noqdaano ama qolooyin kale ha noqdaano ninka mucaaradka ah soomaalida iyo ninka maxaafadka ah soomaalida ma kala jecla hadba ninkay jaanis ku helaanay dilayaan hadba ninkay jaanis ku helaan ayay dilayaan sidaas darteed qofka dadka waxa u wanaagsan xamar jooga oo ubucdi soomaaliyeed ah qofka bulu aadanka ahay maskaxduu ka socdaa maskaxda markay oo amar bixiso ayay gacantuna dhaqaaqdaa lugtuna dhaqaaqdaa carabkuna hadlaa xamar maskaxdii soomaaliya waaye qof dad maskaxda ka jiranno
نبتقلي يعني وناق لقمة سوقيه ورنيك محافظة كأهو إنا مقالة مقدسة نبت نقطه أيام وناقسن كو وناقسن أو محافظة لماذا أنا معنو يليس أو دول لماذا واحتريسة كان معارض كأهو حمرون نبت نقطه أو هدي ميت كاس معارض كتا ماشي كبحادو قام ماشي في الاشتوسي شرف لا ماشي كجوكت أيادن كو وجرتها يا سيدا استرتد نبت قليل حمر قف كست أي نب أي وحو تهي دان أوجرتها لكن وحنا لقى ذكرن وحنا لقى ذكرن نمكا أضياشا حمر توغا مروا البديقي سوماليا ودتكي متليين أفكو دكوها الليين أه أو قيين أو داتسن سو تاغن أو دولد دولو سو تاغن دولد طبان قضب هل قضب وحقب قلي كوما جرو بل حقيقة كان أولا مرك حقيقة كان أولا قد كان حقيقة أولا هدي إمارات هرقيسة إيا قروا ولا قطة غير سيها أو حقا سلقطة غير سيها تركينا مقدشة لقطة غير سيها باهاشي سوسار قبيالي دو مقلين سو باش شار قبيل لو مقلن وري مارات كو دد سومالو واختار يا هدو بولان جوغي هدو جوغا ماشي ليا هرغيسا جوغا انو كو حمر جوغا ديبا ماها دد حمر جوغا انو ديبا ماها ما انا لاغون غلا كرو انا غونو كما غلا كرنو كو يل جوغاني هدا لا جوغانو كينا ودن كرو ان كون غلا دان ماها توركي حمر جوغا اي دد جو حمر جوغا عاونيو انو دد كلا سومالو واخ غارسي ماها نو واخ وديبا ماها انا غونو نكا يلن ماها ayagoon ina ka yeelan ma ku ku eedeen maayo yaynaguna wax la yeelaynaa imaraabo turkiyo qararo wadan kasto he have his own interest wadan kale asiga wax u dan ah ayuu dalkan kale laakin wax jiro nin dan kale ku caawinayo waxaada ka nooleynayo iyo nin dan kale oo waxaada iyo wixii isku darsanayo in la kala garto marka wanaagsan in la kala garto ayaa wanaagsan والحمر هدي الربا شنن اما تبنن او سلا دالاتي او اب اسكو دالاي اما الما اديرا هلو ديبي والحمر يا نبات كدي كرو حمر يا نبات كدي كرو هداي را حمر انا اسكله قرحي قرحي لا دغد كو بدن كو بابا سيدا استرادت magaalada muqdisho hebela rehebela xil haasti rehebela xil laga qaadi waxa macnaha sameeyneysa aba yaraate ma jirto waxa macna sameeyney wardhiga Soomaaliya daadanayo amaal walba daadanayo hooyada la dilaya carruurta la dilaya wax garadkan la dilayo yaa badbaadi karo oo nabad ka dhigi karo war aniga waxba iga magali konton qof oo salaalatay hadii loo dhiibo konton qof oo salaalatay hadii loo dhiibo waxba iga magali la xamar yaa muqdisho nabad ka dhigi karo lama hayo dadka Soomaaliyeed ene dantooda gartaan oo shacabka Muqdisho dantooda u garto oo nimanka siyaasiinta ene xamar nabad gelin noqoto ka soo horjeeda ay guriyaha ugu galaan ayaga dantooda ku jirto ayaga dantooda ayaa ku jirta aanu gaazaga waxbarasho aad inoo bas ku dhex gubto aabaha saaxay ku xamaalteg in ilaa du guuriyaha la gubo hooyada saaki miiska laami qarkiisa ku gadeysa in meena loo geliyo dadkaas dadka xamar jooga waaye hadday noloshaas doorteen ayagoo door biday qabiil iyo qabyaalad iyo najacleysi iyo qurn ayagoo door biday noloshaas doorteen shisheena ma badbaadi karo soomaaliyeena ma badbaadi karto ilaahay baa sidaa ka dhigay ayagaa sidaas ka dhigay faraha laga qaado ilaa dadka Muqdisho ay kacaan oo dadka Muqdisho ay danteeda gartaan oo ninka wax tar u leh ciduu raba ha noqdo Soomaali Maxamed cid allaal ciduu ka nihaad noqoto ninka Soomaaliyeed wax tar leh nabadgelyo keenin kara magaalada horumar u keenin kara inay taageeraan tuuga qaan wadanka ah oo wadankana xabuugu aalin ayagana waxbuugu aalin
inay dib guryaha ugu talaan kale meejiyaan in la gaaro mooyaane xamar nabad ma noqonayso. Haddii la rabo 1,000 militari iyo 1,000 nabad sugid iyo 1,000 boliis ha lagu fasaxo magaalada dhamma ha noqoto, maxaa la yidhahdaa ishag ciidan bisa noqoto shacab laga waayo ya. Inta haddaa dadka Muqdisho aysan garan oosan qof kasta oo guri Muqdisho ku yaala aysan garan war canugaadu hadduu waxbarasho ku aadiso nabadgeli ugu soo noqdaa aday kugu xidhan tahay ninka dantaada wada garo haddaysan qof kasta xamar jooga aysan garan. Cid waxu tari karta malahan, cid waxu tari karta malahan. Odayaal gargaduudan oo ilmahoodii aysan xabad ku dhimanayn oo ilmahoodii aysan qarax ku dhimanayn oo ciyaalkoodu waxbarasho u dirtay inay maalin kasta dhiiggaada ku gorgortamaan haddii aan raalli ka noqoto silic iyo bahdil un baa ku dambaynayo. Siyaasi tuuga oo alayhi rasuul ka furtay oo ilmihiisii dalka maqan yihiin oo baasaboor ajnabiya wato oo markuu xamar joogo bullet proof ku socdo oo ilaah hadduu ku roon yahay adduunyaba war u hayn oo intaasoo daba jeexla la daba socdo markuu dantaada ku seejiyo ee aad qabiil ugu alaalaasto adiga dantaada yaqaano, adiga ayaa dantaada yaqaano. War xamar waxa hoojiyey waa nimanka odayaasha ah, waa nimanka siyaasiyiinta ee tuugada ah oo alayhi rasuul ka furtay nimankaas daan si qabanaha oo soomaaliya nimankaas si qabanaha oo xamar aan nimankaas si qabanaha sidaasba maalin walba aad u qarxaysaa, maalin walba waad qarxaysaa, maalin kasta waa qarxaysaa. Dadka amniga ka shaqeynayaana boholaha qodan oo dalkan loo qoday ee xamar ka dhex qodan way ogyihiin, way yaqaaniin ayagaa matiikani qaarkood waa inay sheegaan yidhi war anaga ammaanka waxba kama qaban karno, meeshaana balaaya ka jirta, godkaana laga soo abaabulaa, ama soomaaliya soo abaabusho ama shisheha soo abaabulo, war godkaana laga soo abaabula ma galaysiin. Wax kaloo dhaama malahan. Qayr baa idin rajaynaya, waa ku mahadsan daawashadiina. Dadkii dad badan halkan ka hadlayaan ujeeda oo dhahayo sambalosho waa la war aniga sambalosho iyo farmaajiy kheyre ma kala jecli, I don't care about it. Qolooyin badan oo meelaha la mari jiro ku beer laxabso jira cabdilaah salaa dowladda sambalosho u taageeraano, bal cabdilaah salaa dowladda hadda sambalosho xilkii waa laga raacdeeye oo anigaaba shalay soo jeediyey sambalosho xilka laga raacdee, bal haddaan dowladda mucaarad ku noqon doonaa anugu garashadeeda idanimadeeda soomaaliyeed iyo garaadkayga ayaan dowladda ku taageeraa. Tuug ugu qabiila dowladdu ma taageero, tuug ugu qabiila haddii xil loo diidano dowladdu uma mucaarado. Soomaalida garanaha marka qolooyinkii la yiqiino rasmiga ahaayo dowladda markii siday waxu rabeen wax loo waa dowladda mucaarade inay ku gooyo inay shabeel laansade waa ka weyn yahay. Mucaaradka maanta waxaan ugu necbahay maha salaadii fiqi taliyaha nabad sugud haddii mid ka mida laga dhigo saddex magac ayaa hortiis waxaan ku dhaaranayaa inaan taageerayo hadda wax qabto oo waxqabad la yimaado. Haddaas waxqabad la yimaadno sidii shambalso loo raacdeenaya aduu marka haddaad nin kugu qabiilo xilli sii aad dowladda ku taageeri doontid iyo haddaad shalay nin kugu qabiilo xil loo diid aad dowladda ku mucaaraday adiga iyo garashadaada iyo dadnimadaada ina shabeel naasada sheekadaas nicida ah loolama yimaado maana u timaado ya maana u timaado. Qeyr aniga ugu qabiil maha, farmaajiyana ugu qabiil maha ya farmaajino ugu qabiil maha. Qeyr maa idin rajaynaya, sidaasaa noo ballana. Asalaamu calaykum.